derby North London ama wqooyiga London mid ka mid ah kulamada go'aamin doona cid ku guuleysan doonta horyaalka Premier League sanadka 2023-2024 Arsenal waxay maraysaa imtixaankii ugu adkaa waana wqooyiga London Tottenham si ayadoo u gaadho booska 4-4 ee Champions League waxay maraysaa imtixaan la mid ah ka Arsenal marayso waxaana la ciyaarayaan Canaries oo kamid ah horigaamiyasha horyaalka Premier League taas oo isku hayaan kooxda Manchester City taawada waxa hadii soo urunay xaqiiqo qoyn aanad koogin kulanka derby London siibahan wqooyiga London kulanka ugu xiisaha badan Premier League ee toddobaadkan ayaa dhexmari doona kooxaha Tottenham iyo Arsenal hogamiyasha horyaalka Arsenal ayaa boqon doona kooxda ay ku xifaaltamaan wqooyiga London ee Tottenham labada kooxood ayaa isha ku hayeen inay guul ka gaaraan kulanka iyadoo koox waliba ay doonayso ujeeddo gaar ah Arsenal oo ordayso hoggaanka horyaalka halka kooxda Tottenham ee ka dhisan wqooyiga London kuna ciyaarta garoonka Wembley iyaduna doonayso inay guul ka gaadho Arsenal si ay u xaqiijiso himiladeeda sanadkan Champions League markasta kulanka Tottenham iyo Arsenal waxa uu leeyahay ujeeddooyin gaar ah Tottenham markasta waxay la xifaaltantaa Arsenal taasoo ay taageerayaasha Tottenham ku doodayaan inaan hortooda lagu dabaaldegin si liiga loo qaado ama wadada liiga loo maray ay noqdaan taa beddelkeeda kooxda Arsenal iyana waxay doonaysaa inay cadowgooda koor guuleysato Tottenham ayaa badisay kaliya hal kulan lixdii kulan ee ugu dambeeyay Premier League Arsenal ayaa laga yaabaa inay badiso kulamo xidhiidh ah horyaalka Spurs markii ugu horeysay tan iyo 1988-kii si kastaba ha ahaatee Tottenham waxaa laga badiyay kaliya laba ka mid ah 15-kii kulan ee ugu dambeeyay garoonkeeda ku ciyaarto Arsenal waana guuldarrooyinkii kasoo gaaray kooxda Tottenham guuldarradii Tottenham ee 4-0 kasoo gaaray Newcastle kulankii ugu dambeeyay ayaa ahaa tii ugu cusleyd ee Premier League tan iyo guuldarradii 6-ka halka ahayd ee ka dhacday garoonka Stamford Bridge bas sanad ka hor taasoo Newcastle ugu dhiibtay guusha Arsenal ayaa bartamaha isbuucan ka gaadhay Chelsea ayaa ahayd guushoodii 4-0 xilli ciyaareedkan waa guushoodii ugu weynayd kadib markii ay 4-3 kulan oo horyaalka ciyaareen ciyaartoy badan ayaa la isku daawan doonaa kuwaas oo doonaya inay ciyaarta saameyn ku yeeshaan Saka lagu daray Martinelli iyo Havertz ayaa hoggaamin doona safka Gunners halka Son oo kaashanaya Richardson iyo Maddison iyagana xagga kale kasoo jeedaan markasta kulankani wuxuu u xiisa badan yahay sida kulamada waaweyn ee derbiyada ka dhaca dunida Khalid Indho MMTV caana xilwa cab oo caruurtaada nasiib fadlan hooyo ka caawi caruurtaadu inay maskaxaan iyo jidhahaanba koraan oo si caana xilwa